madaxweyne hore ee maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii ugu horreysay dib ugu soo laabtay magaalada Garoow ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweyne Gaas ayaa sida la sheegay ka qaybgalaya shirka wadatashiga maamulka Puntland oo dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deney. Dr. Gaas waxaa garoonka diyaaradaha ee Garoow ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, xildhibaano, siyaasiyiin iyo shacab kale oo tiro badan. Waxaana intaasi kadib uu gaadhay aqalka madaxtooyada ee looga arrimiyo dowladda Puntland, isagoo halkaasina uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deney. Ibraahim Chokra, Telefishinka Sahan.